mashruucan oo haamil lagu maalgelinayay ka ganacsiga qiraadka dalka ayaa waxa si wada jiray isaga kaashaday bangiga IBS Bank, shirkadda Trust Group iyo ururada iskaashitooyinka dalka. Waxana lagu maalgeliyay kalumeysato beeraley iyadoo ay ka soo qayb galeen munaasabadan madax ka kala socotay wasaaradaha kala ah shaqada ganacsiga beeraha iyo dadkii la abaalmarinayay. Bangiga IBS ayaa waxa uu xilli walba garab taagan yahay bulshada Soomaaliyeed isaga oo dadka danta yar iyo kuwa ganacsatada ahba u sameeya taabigelin joogta ah. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka shirkadda Trust Group isaga oo faahfaahiyay waxyaabaha uu ku saabsan yahay mashruucan. Marka maanta tababarkan waxaa u qabanay faa'iidada uu leeyahay ama benefitka leeyahay inaa wax soo saarka dalka laga faa'iidaysto, sida lagu faa'iidaysan lahaa ama faa'iidaha ugu badan lagu soo saari lahaa qof walba wadanka joogo inuu ugu faa'iidaysto. Sababaha u dhacay oo ugu dambeeyey ahaa coronavirus oo saameeyey wadanka aad iyo aad, kadibna maxaa oo wadankii soo saarkeeda inaa beerihii fiisharkii kalluumeysigii iyo xoolo dhaqatada inaan siino training iyo program ku saabsan sidii ugu faa'iidaysan lahayn ugu macquulsan. Cabdiweli Maxamuud Cilmi, madaxa maalgelinta IBS, ayaa waxa uu sheegay in dadkan ay yihiin kuwa horay u maalgeliyay bangiga xilligana ay ugu mahadcelinayaan, isaga oo sheegay in waqti walba ay diyaar u yihiin inay maalgeliyaan bulshada Soomaaliyeed islamarkaana ay ka qayb qaataan horumarinta kheyraadka dalka. Barnaamijkani ujeedadiisa haddaan soo xiro wuxuu ahaa inaan shahaadooyin aan guddoonsiino laba sektar oo maalgelin aan ku suubinay xagga fishariga iyo agriculture-ka. Barnaamijkan waxaan qayb aan sida hore loo sheegay iskaala soo shaqeynay gruubka meesha ku qoran oo Trust Group oo ah company bixiyo serviceka bangiyada iyo hay-adaha kale ka caawiyo in barnaamijkani nala soo qaqaabiyey iyo iskaashatadii. Intiina saa ogtihiin barnaamijkan microfinance-ga waxa uu ugoleynahay oo ah wax soo saarka dalka inaan kor u qaadno annagoo kaashanayno bangigii iyo hay-adihii patronage-kana lahaa. Sanadkii la soo dhaafayay waxaa maalgelin ku suubinay kalluumeysi iyo agriculture iyo energy iyo livestock. Sanadkan hadduu alla idmo waxaa rajeynayna hadduu alla idmo hay-ado badan oo nagu soo biiray oo heshiis la saxiixnay inaan barnaamijkii ballaarino oo aan gaarsiino meelo aan hore u tagin, qaasatan gobolada oo kale inaan gaarsiino. Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dadkii uu horey u maalgeliyay bangiga IBS islamarkaana ka soo saaray faa'iidooyin badan. IBS ayaa waxa uu ka mid yahay bangiyada caalamiga ah ee ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya islamarkaana sida joogtada ah u sameeya maalgelinta ganacsatada Soomaaliyeed. Safiya Ismaan Cabdulla, Shabeelle TV.